halkan waxaan ku wada joognaa guddidii ka koobnayd suxufiyiinta gobolka Awdal. Muhiimadda loo igmaday ama loo doortay ahayd inay balsi golaysan oo gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo magaalo Boorama ahaan ay u gorfeeyaan xiisada khilaafkii u dambeeyay soo kala dhexgalay suxufiyiinta xidhan iyo duqa degmada Boorama mudane Saleeban Xasan Xadi. Marka waxaan halkan kusoo sheeg kusoo bandhigaynaa markaa oo farxadda koowaad ah in khilaafkaasi uu soo afjarmay. Mahadnaqa koowaad markaa waxaan u jeedinaynaa duqa degmada Boorama mudane Saleeban Xasan Xadi oo marka koowaad naga aqbalay inuu nasoo hor fadhiisto ka suxufiyiin ahaan isla markaana dhageysto. Waxaan ka cabanayno iyo waxaan ku biirinaynaa aragtidiisa iyo waxaan usoo jeedinaynaba. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa sidaas oo kale isla Maayar Saleeban oo aan uga mahadnaqayo markaa inuu aqbalay wixii talooyin ee soo jeedinay iyo sidaan arrintaasi kusoo gabagabaynayba. Guud ahaan marka arrintaasi waxay kusoo gabagabowday laba qodob oo mar hal isla garowsaday. Qodobka koowaad waxa uu yahay iyadoo mar walba la xiriirinay wadashaqeynta guud meeshan aan laga saarin, iyadoo la ogyahay inaan gabi ahaanta iyo hugannahay magacii degmada Boorama, muhiimna ay tahay mas-uul ahaan iyo wariye suxufiyiin ahaanba inaannu hawlgalno sidii magacaasi aan kor ugu qaadi lahayn, iyadoo aan xaqiiqsanahay inaanay lama waxaan la aqbali karin tahay in magaca degmada la wiiqo oo ay hoos u dhac ballaadhan uu ku yimaado. Waxaan markaa garowsanay ka suxufiyiin ahaan anagoo suxufiyiinta afkooda ku hadlaya iyo guddidaba inaan duqa degmada Boorama ka raali gelino wax walba oo deelqaaf ah oo uu dhibsanayay oo aan gabi ahaantoodba qirsanahay inay ku yimaadeen gudaha shaqada dhexdeeda dhinacii dowladaha lagaga tagay. Waxaan waxay kugu dhaceen waxa weyn mas-uuliyaddaad hayso. Waxaan aaminsanahay in dulqaadkaaga iyo mas-uuliyadnimadaaduba ay tahay halkaa maantana soo gaadhsiisay. Ka raalli ahow, waana kaaga mahadnaqaynaa sidaad raalligelintaa nooga aqbashay. Guud ahaan suxufiyiinta markaa iyo gaar ahaan suxufiyiinta walaalahaya iyagana maxaan leeyahay, waxaan leenahay waxaan haynaa waxay tahay dan waajib inagu ah, hawl shaqo oo waajib ah oo aan u shaqaynayno bulsho oo aan u shaqaynayno inaan qofka danta yar ee hooseeya hadalkiisa soo qaadno oo aan meesha sare gelino. Shaqadaan haynaay waa mas-uuliyaddeeda ayayna faraysaa inaanan cidna uga habran run sheegidda iyo maad aragtaa dhexdhexaadnimada. Shaqadaan haynaay waa tay noo tilmaamaysa waxa wanaagsan si ay waxaasoo dhan u qurux badnaadaan, hadalkeenu u noqdo mid iibsamaya, la qaadan karo, la aamini karo, meel fogna gaadhay. Waxaan ku dardaarmayaa maadaama aan oday u ahay intan inaanu ilaalino dhexdhexaadnimada, anshaxa iyo hadalka suuban. Waa tusaale kooban oo waxa danteenu tahay markaasi iyo hadalkeennu iyo shaqadeennu say u wanaagsanaanayso haddiis intaasi lagu weeleeyo u noqon kara wax wanaagsan u noqon kara. Markaa suxufiyiinteenna gebi ahaanteed iyo suxufiyiinta Soomaalilan iyo kuwa Soomaaliyeedba waxaan rajaynayaa inay intaasi hagto oo la yimaadaan dhexdhexaadnimo, dulqaad iyo run sheegid. Nuxurka guudi waa intaa. Waanan ku faraxsannahay markaa in dhowaan in xorriyadoodu soo noqoto walaalahayaga kale. Waxaanan intaa ka dambeeya u anba qaadi doonaa inaan ugooda gogol xaadno. Adduunyadu waa 4 maalmood inta la nool yahay in wada shaqayn midho dhasha oo degmada anfacda, suxufiyiinta anfacda, mas-uuliyiinta anfacda, iyadoo aan buunbuuninayn inay meeshaasi ka soo bixi doonto. Aad baad mahadsantihiin.